waxaan idiin sheegayaa waxa layta laga soo sheegay isuduwihii ciyaaraha gobolkan maroodijeex ugu muddada dheeraa ee intii soomaalilan ay jirtay jiray cabdiraxmaan jaamac roobla shiina karaacin labada keliyoodba way fadhiyaanoo dalka turkigu jooga xukuumadda iyo wasaaradda ciyaaraha ee waxuu qaban kari weyday ninkii soo dakasanay wuu soo hayay ciyaaraha ma cid kale waxuu qabanaysaa degmadan waxaa ku nool sidai wasaaradda qorshayntu inoo sheegtay dad ilaa 60,000 oo qof baa ku nool weli hal mas-uul oo wasaaradda ciyaaraha ka socda oo taytal ama agaasimo waa agaasimaha iyo wasiirku toona may arag garoonka intaa leega dadkaas ku daawanaya iska daa waxay u qabtaan wasiirku ma garanayo inuu garoonkan hargeysa ku yaalay in kale ma garanayo maalin quraata waanu joogno waanu dhiiri gelino weli hal mas-uulo nagala soo qayb gelay muu jiro xisbiyada mucaaradka ah ee waddan iyo wucud ayaa dhaliilo kala duwan u jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee somalilan xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga waddani yuusuf nuux yuusuf tadhase iyo sidoo kaleto xogayaha warfaafinta ee xisbiga wucud yuusuf kayse cabdilaahi oo ka hadlaya madal lagu soo gabagabaynayo tartan ciyaareed ka socday magaalada hargeysa ayaa dhaliilo xooggan u jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha degmadan waxaa ku nool siday wasaaradda qorshayntu inoo sheegtay dad ilaa 60,000 oo qof baa ku nool maalin walba dadka maanta imika halkaa ka muuqda inu ku qiyaasana 10,000 ee qof ee daawanaya maalin walba waanu la daawan jirnay si aan u dhiiri gelino weli hal mas-uul oo wasaaradda ciyaaraha ka socda oo taytal ama agaasimo waa agaasimaha iyo wasiirku toona may arag garoonka intaa leega dadkaas ku daawanaya iska daa waxay u qabtaan wasiirku ma garanayo inuu garoonkan hargeysa ku yaalay in kale ma garanayo maalin quraata waanu joogno waanu dhiiri gelino weli hal mas-uulo nagala soo qayb gelay muu jiro waa nasiib darro weeye waana ceeb haysata wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxaan islahaa isbeddel baa imanayo waxba bishii koobkan bilowgeedina waa laga sheegay waa arkaysaan garoonku siduu dayacan yahay aad iyo aad baan uga xumalahay insha allahu dowladda ama wucud baa wax ka qaban doonta haday timaado ama waddan insha allahu hadduu ilaahay yidhaahdo aad iyo aad baa u mahadsan dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan qabashadiisa oo ay ugu hooseeyaan garsoorayaashu iyo maamulkii garoonkaba iyo bahda isboortiga maxamed moogaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciyaaraha markay noqoto iyo dhallinyarta waa wasaaradaha ugu miisaanka weyn ee ugu culusday ka mid yihiin runtii tartanadu meel aanay caasimadda maanta ka soconin ma jiraan laakiin nasiib darro waxay tahay xoogaye yuusuf kayse waxa uu yidhi garoonkan muu arag buu yidhi wasiirka dhallinyarada ciyaaru cadaad leymaan shale ka imo xataa cadaad leymo arag meel ku taaliya garoonku ku taasi waxay ka mid tahay nasiib darrooyinka aynu ku hayno xukuumaddan imika jirta ciyaaraha markay noqoto way xamaasad badan yihiin ciyaaruhu kubadda cagta soomaaliya waxaan jeclahay in laga qayb qaato dhisitaanka garoonka in laga qayb qaato baahiyaha isboortiska isboortisku nasiib darrooyinka ugu dhacay waxaa ka weyn waxaan idiin sheegayaa waxa layta laga soo sheegay isuduwihii ciyaaraha gobolkan maroodijeex ugu muddada dheeraa ee intii soomaalilan ay jirtay jiray cabdiraxmaan jaamac roobla shiina karaacin labada keliyoodba way fadhiyaanoo dalka turkigu jooga xukuumadda iyo wasaaradda ciyaaraha ee waxuu qaban kari weyday ninkii soo dakasanay wuu soo hayay ciyaaraha ma cid kale waxuu qabanaysaa wuxuun baan idi odhanayaa 13 November la dhaafay insha Allah hadii ilaahay ibraahim joker cba tv hargeysa